waxaad weydii habar maxbuusay deegaanadan deegaanadan islaam ka dagaalamaysan ma hooyadii ma iska lahayn bal 30 deegaan baan tirnay iga tirsada daba goryaali ka maxamed magaraansa een daror kama bokor rabaso arjoog shabeelle hal lotri hal lotri dalbaan xoreyn dalbaan xoreyn waxaan maxabiista iirkaadi oo ku soo qabanay kaadi madaxweynu waxaan maxabiista waligooda maxabiis baan jirin bal qarankaad ii sheegaysan deegaanadii dalka meesha ay jabadaha soo joogi jireen isla marka runta laga hadlayo deegaanada ahayn halkay ku lahayd ma waxay joogi jireen magaraansa ay een waxa la joogi jiray beer iyo caynaba ay isla ma joogi jirtay isla ma lafteeda jeegaysa ya halkay bal deegaanada joogi jirtay noo sheeg deegaanada ma habar taaba iska leh cross maala iska leh libis gala maala iska leh een maala iska leh magaraansa ay ila guuxa maala leh bisad maala leh habar taaba la miyey marka deegaanada aan ka tirnayaa la yeedega wari ilaa hawdi ilaa iyo magaraansa ay een hawd gunti baan degaa ilaa awaare ilaa iyo dhagax bur baan degaa waka deegaana badan miskiin miskiin ku nalay caynaba iyo waxaad leedahay caynaba oo talo dul fadhiyo qurluguna waa la qaatay maxaa ku haray ayri aynu dhashay ayri dhashay baati miskiin miskiin dhalay saad deegaan loo soo fadhiisan saaniga maxaa ku haray deegaan bal leedahay burcaan waa lagu la degay oo deegaanadan bariga mabali waxaad ugu leedahay caynaba un baad wax meel aad gaar u leedahay aan waan garanay meeshaasna saasan hanjiri baqbaq meesha la imana wariya deegaan ma haysid niman kanaad sheegaysaa ee jabhadana sheegaysaa deegaanada joogtay waa deegaanadeedii ba hayn anaga iska lahayn dad ma garatay waxaad sheegaysaa meelaha la taagantiin markan kuulay reerkaasan ku dhiibey dhulbahantan ku hoos geeynaya idin maamulaya oo magaraansa ay laan taaru uma baahniba anuu qarankan sheegaysaa soo qoraysan hooyadii u geeyay qaran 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 warnin tawaacayo miskiin miskiin dhalay qaran ku meereystaniyo ya caanka tawxiid kale caankan ariga dambay ma hamay maqlaysan soo calankii halka kuma kusoo kuma soo qoraysan calankan aniga dan ii ma aha maqlaysi wanaagsan maqla meesha doontaan geeya dooxa burco sur hadaa doontaan dooxa burco geeya tawxiid baa ku soo waran war tawxiidka ilaahay waa la garanay tawxiidkaas ku gabanaysa wariya tawxiidkaas ku gabanaysa habeen walbana oo ku niikiraysaa oo halkan buu magaraansa xaflad baa dhexda lagu xireen dambiyadaad galaysaan ilaahay idinka magaraansa miduu iska saamaxay macaamaha calanka sidaas uu yahay haddaba calanka iyo waxa wey dhamaato sabroona oo ku go'ayay war soo qabsan ninka magaraansa ay madaxweynaha soo qabanay ee aad ugu bal meesha aad tagi lahayd baa laga rabaa 4k habar maxbuusay milyan baa haydeen hal milyan baa haydeen 700 kun nin baa la idinka xiray dagaalkii ku gali jirtay yaa habeen ku dhaashay mareerka 700 kun 15 daqiiqo gudahood laga qabtay ayaa dagaalmi jiray ya habar maxbuus miya dagaalmi jirtay ruuxaas qofku haduu ibnaadanku hadlay waan hadlay afkayga furan waan hadlay waan haduu qofku yiraahdo dawa mushkil soo moogi maxabistaadi baa meel kale geeyay leey maxbuus maxbuus dhalay anaga aanu hadlin aamus isqari mushkilada taalla waxa weeye 2023 xirrabaha la soo xirinay xirrabaha ee la soo xirinay dadkan la hayaa waayo war waayo dad 700 kun qof baa la hayaa nimankaas oo hayaane sidee loo qabtay ma iswaydiis wax dagaalamay ma waa niman isturay qoryaha daadiyay la qabtay niman magaraasa yiri gaari baa dhidhi naga galay dhidhina kamu garan wayaaceen soo ma garan warheedha meel walba waa daadsan tiiri aamuso inaadaro umada ka xishooda meel aan ka waligin meel ka hadlina xishooda فإن لم تستحي حديث بوها النبي صلى الله عليه وسلم شيخي فإن لم تستحي هدانا حشون فصل عما شيت واحد دون تصمي واحد دون تصمي يعني سند حشون يا متي أنا جيبا يدين حشون أنا جيبا يدين يدين قتشسم أنا بس أحسن غير كاسم أسلم بام وحكا أسلم سيرو بات كاي حبوس محمود الله يبعد ولي جابه يدين لا يوم الدين organization لسكان كان ورني كان سوق بتيش وريالي تذكرني الله سكان كان يو kaftan gooyada ka xiray hadda taqaan horta xeerka rag ma taqaanantii qofka yunaadanka waxa jira limit uu gaaro oo kaftan ku xiray ba jira there is a limit limit ba jira qofka uu kaftan ku xiray laakiin qof maalin walba guul dareysanayo maalin walba la qabanayo oo haddana soo in dhacado isagii dadka caay waayab yaa makaa waxan maqli jiray aboor baa dunduman dhisa waayab baalka aboorka la maray aya dunduban dhisay waaya canduuftiisu ku dhisayna waayaabka yaabki habeen madow u dhisayna waayaab iyo amankaag bay noqonaysaa
مركا حوي نيو ان بعد هنا حشوتان بونايسن امدا كحشود اللي دين جيدا وافشلنتين رجل الدمر انا ميرهم هم ماشي كقيسان ما حدا وحسمين انسان وحسمين لكن ولي قدر توقف له ان وحنا خري بوق وقرين مغران سا تشاينيز او ميلتريغا ادو تخصصي بوقا وحا لينها ان قفكو حدو هولغل سمينيو ميشن سمينيو دون شير اني بادي قفيل لو دكتما قريبان ستاي ايغا يصورا بوق دركاي ما كو سي سوقدا مالن ولبا وريا صدح بلدن باي مكن ليدين بوق دركاي ما كو سي سوقنا ومالن ولبا بريس دعلي يو باستر دعدي ليدين قيمينيا او ميل علي ميل تغي سرار جيرين وما دينا لعقتا كدميسن دغال لد ما تغي سن ونوي واي واحد اوكتين in magaran saasi ku hor la idin qabanay fulayun baad dadka fulayun baad meelaha qoriyo badano inta u badan soo urusay dhaada meedablayeen weeraray i daawada iyo arka arka niga ragii wuxuu sameeynaayo hoos aan buu sameeyaa niga siyaasiga ma ila waxaan sameeynaa iyo meel baan qabsanaya iyo garowe garowe iyo gowraca iblaayi caynkan rumada sharafti wax ka qaadeen aamus xishoodaniyo keep silent aamus heew bila dhaqanki way qodobka intaas aan kaga tagay horni u deewaa meena armay waxa weeye qofkaas oo kale iska de bardad nolosha ka dhacay ba ku soo doonay muqti wallahi hadal uun bay maqleen hadalku xikmadiisu hadalku marbu ayuu ku furay marna waa ka xiray aniga mawlida waana qana you have to know when to get a goorta la hadlo iyo goorta la aamuso goorta la hadlo iyo goorta la aamuso hadalad garanay waxaad noqonaysaa deeqa sababtay oo meel walba aad ka qeylinaysaa laakiin ninka ragga ah hadii laga libin laga haysto oo laga libaysto oo ma garan saayay 700 kun oo qof laga hayo maxaad ku hadlay maxaad ku hadlaan ku sheegay maxaad ku sheegaysaa ya meel hadlay ma ay macnaha waan hadli karaa oo waan hadlay macnaha xikmad kuma jirto xikmad وحكمته هذا الكلام كوتشر عم يشتري يوح يوح حلقة قرمة من ما يصير يرنتي النيو وحمتي مركب هو هي وحنقول شيء جاون ديجان ناس يوح عصور دم أنا قاعد أسكله أنا كده ديجان نبضن أنا قاعد يوم كران ساعي لين تاني يوح شيء شو أنا كحوري ما قرأت مسكين مسكين دلابة دولي جاب هاي فتيس اللي دفع عشري ويوح وتوح عضينا يد نمبر نمبر كدتك لغاها يستاع ياتها عدينيس فلي نمدو من نيجر هم بيكو جوتا معاه قفك ابن آدم كي صومالي وحيت لها ننكو هدو سيحدو او صوت هوسو مالبا قفو نغاية نين هدو سيحدو صوت هوسو ويساقيون موليد اسم موليد وموليد هدو سيحدو يا هدو صوت هوسو فرياهم محلل هاي وانيو برامجكي نيو وحاك ويديني يا نيكي وكي عرته مين عرته وميدا قوشيكي معنها ماها عربة ايقانو نين دات كان نولاشا كرد عاي قيل قيل يا بدرا واحد شعلي نين صور يلاك قلعانو موليد بان لدو دي ايقا وحنو عاس قارب ايقور هذي مقرت لبعاية تقول هذني يعني لكن سأعرف السؤال بك ودينيا هذا ما دام أرني جرح تسافر أمسين تجرح تستغنم مع أمسين يسافر أركي قد يضع ذو حدا أمسين تين جرح تسوحي شو صما هذا الأمسين تين أرتوا حنا أمسين يدوا ما كذا شو هبي أي سه سؤال هالنوع عساك معناها واحد لا رحي أروح أنا أمسين هاي بيم واحد من هذي لم كوش شيء أروح أنا أمسين هاي سؤال لا أنت اللي شيء أو موسى مكران ساي وبابي inta soo hadhay inaan garan saayay muuse ka qabta gacanta dalkan maamulo ee magaran saayay cadaalad ku maamulo macnaheedu anuu hadan macaamishan imaado ma yidinin dadka leenaya xumaan sameeynaa wuxu muuse sameeyay ma sameeynaa madan ma macnaa nin reerkiisoo qoro wax la rabaan uma yihi saas ma reerkaaga wax la doonaysa may anigu dadka meesha wada degan baa wax la doonaya nidaam sax ah oo magaran saayay ka wanaagsan oo system wanaagsan aan sameeyay muusana meesho xaraba inaan laad kaga saaro marka qorshaygaana waa kaas su'aali baan ku ayan ku soconayna een bal niyo arintii jabhada programkeeda baliga daba geeyo dadka u sheeg jabhadu sanadkan soo socda cusub waxay qabanayso labada kun iyo afar laatan
مردو waxa hadlaya een arimaha jabhad iyo arimaha ciidanka jabhad ma hay waa ciidan anagu jabhad ma nihin een jabhad waxa la yiraa dad meel yar taagan oo aan waxba rabin oo iska saasa la yiraa jabhad anagu waxaan nahay een dadkii deegaanka iska lahaa oo deegaankoodi ku tashanay baan jabhad ma nihin ma jabhad macnaa jabhad jabhad markaa lagu leey jabhad oo magac guud moogta waa common noun baa la ma garad jaamacu إذا كمان نوع ما يعقود جبهدي وحكون حشرت أسكر أيضا سردون مقارنة الدولة دو كل وين جبهدو معناه جبهدو ورهبلس رهبلس هو هو سيد الدولة دو كل وين هذا ما كنا در ما نقول ده مايو كبد ما دينا حكش الإسلام أو كبد ده هو كم حمل الإسلام مولد هدوك سوق أبو أيك كم حمل الإسلام ماش أس أس قبس ولا هل ميدان إس كم حمل الله هنا كوسي ترى ما نقول ترى قليل كبد ما هو ما هو سكت أوني سارق ولا مقرن سايد ده كان برامج كبار سو وضوح هي سيدا هاي نادر مركب واحد وين أنا وين نادر ما مر له واحد هلا يا قدوميها هجاميها أنا قم ده حوينا مليهين واحد لنا هي هجامي واحد لنا على بحر بالله هذا مده حوينا هو الستيت موفمنت مده حوينا ما هلا كن هو هجامي madaxweynaha waxaan dooranaynaa maalinta deegaankayga hotel race baan ku qaban doonaa hoggaamiyaha leenahay hoggaamiyaha hadlay gordho wax badan buu fasiri doonaa madaxweynaha waa leedin hoggaamiye madaxweynuhu maxay kaleey markaa ma waa hoggaamiyaha leenaan ku madaxweyna ma lihiin marka golo dhex ma leedin golo dhex waa leenahay haa waa yahay golo fulin ma leedin waa leenahay golo fulin baan leenahay saraakiil baan u leenahay way ii kaad su'aalaha halka ka weydiinay halka dadka waxa rabnaa inaad dadka u cadeys way halka maamulka inaan fasiro ma rabo taa inaad dibadiisa weydiinay inaad taa maxaa inaad ruux horta dawladda ma taqaan inaan fasiro ma rabo inaan fasiro taa waxaan ku weydiiyay jaamac inaad waa arrin xasaasi arintaas noo ma waan ka hadlaa masaxa waxa ay waraysataa deegaanka iyo goormaad galaysaan dhe laakiin systemka aanu dhisnay inaad in kala sarsaarno aan ka hadlo ma rabo waayo xaq u leh dawladdi meesha ku jira waxaanan wax qalad ay iga dhici kara marka meesha aan ku jiro waa qalad ma ogli inaan wax faahfaahiyo jaamac aan ku sheegay inaad ruux weeye anuu xisbiyaan ku soo jiray oo moqto nidaamka xisbiyaan baa moqto inaad xisbiyada si wanaagsan kala yaqaanaanahay oo xisbiya mucaaradii ku soo jiray qaar kale dawladda federaalka ku soo jiray marka waxaan ku sheegayaa xisbigu waxa uu leeyahay golo dhexe iyo golo filinay golaha filintu waa golaha ugu sareeya badanaa toddoba qof kama badna toddoba qof weyn imika xisbiyada mucaaradka kala wadan iyo kala toddoba qof xisbiga uu cudo kala toddoba qof weyn golaha dhexana waxa weeye boqol iyo magaraasa saddex boqol ama laba boqol iyo sideed imika matalan oo kale ururka nabad iyo nolol kale markay soo qaadanay wuxuu leeyahay golo filineed iyo golo dhexu leeyahay golaha filinta waxaa ku jira farmaajo kale golaha filinta ku jiray xisbiyada mucaaradka haddaan soo qaatana murashaxu wuxuu ka mid yahay golaha filinta ku jira golaha dhexe marka waxay soo doortaan imika guddoomiyaha xisbiga wadan iyo soo maaha xirsi ninka xirsi la yidhaa waxaa soo doorta golaha dhexe soo doorta faysalna wuxuu isku haystaa guddoomiye iyo murashax marka golaha dhexe waxay soo doortaan magaraasa ay guddoomiye ay soo doortaan golaha filintana waxay magaraasa magacaabaan iyo golaha dhexe isku jiraaba waxay magacaabaan murashax oo kandid buu noqonaya doorashadu u ordaya ninkaas guddoomiyaha markaa badanaa ka awood badan sida dee dastuurka magaraasa ay nidaamkan dee dastuurka somaliland oo kale kuwan kale haddayn la dhamaadana waxa weeye imika ssc oo kale waxay leedahay golay leeda golo baarlamaan bay sida dowladda federaalka kale u dhisan tahay iyadu dowladda federaalka nidaamkeedoo kale u dhisan tahay oo dee baarlamaanka awood leh madaxweynaha iyagaa soo doorta oo one man one vote kama jira dee sida somaliland oo kale oo ay dadku magaraasa shacabka codeeyaan oo dee xisbigu uu leeyahay markaa guddoomiye ku-xigeen xogeya warfaafinta xogeya magaraansaa beeraha xogeya caafimaadka xogeyaasha suna badana wasiiray noqdaan guddoomiyaha gobolka magaalada hargeysana wuxuu noqdaa barasaab guddoomiye ku-xigeenkuna wuxuu noqdaa magaraansaa guddoomiye ku-xigeenkuna badana ama wuxuu ordaa maayar buu ordaa ama labadaa midunba laga dhigaa inkastoo guddoomiye badana barasaab noqdo marka waxaan kuu sheegaya su-aashaadi weydiinay samaxay adiga golaha dhexe waa imisa golaha dhexe awgeysay waa imisa inaadar golaha dhexe waa ugu yaraan waa dhowr iyo labaatan weyaan golaha dhexe ama dhowr iyo soddon ugu yaraan lixdan bayba ku dhowyihin haddaan aanu qiyaasta qaato maxay masamaroon miyaanay ahayn maxay lixdan qofiyiin marka
ما لحن قف قرن دولا دحا يا درو واحد وكميل جد waxaan oo dhanba waa ku meel gaar baa loo sameeyay iyo kulliixda qof xitaa meel ma wada joogan waa dad wadankiyo xeebo kala jooga systemku waa wadna hawshina waa wadna moqta laakiin muhiimadu waxa hoggaaminaya go'aanka iska leh inaad Djibouti baan imi ka golaheeda dhexii xisbiga magaraasay uu hoggaamiyo ninkan Ismaaciil Umar geeyay anagu qoomiyad baan nahay dadar ku hada anagu inaadar waxa uu muus iyo waxa uu isticmaalo cirro isku mid maniin isku mid maniin anagu qoomiyad gudub siin Soomaali nagada waxaan ku nimankan ciisaha golahooda dhexe waa 250 ma garad idinku sidoo markaa 6 qof iyo markaa ma hadde golihi dhexe ee ma hayna golaha dhexe waxa lagu dhisi doonaa deegaanka lagu dhisi doonaa lama dhisin oo kale dadka lama dhisin okay lama dhisin inaad dhigayso waa tiro kooban oo golaha fulinta la shaqeynaysa ma garad markaa waxa weeyaan golaha fulinta ma shaqeynaysa idigaysan aad war waxa uu hoggaamiyo un ba jira iyo gur iyo golaha dhexe ba jira ma jirto sana arinta ma ka boodo ee ka boodna caasho way ka boodeen oo ka boodeen sa ku dhameeyeen aad mayna waxa weeyaan waa aduud wixii ba kaftan ka noqday war anagu systemki wali ma aan dhisin dad badan 200 qof soo anagu baahnaa ma jirto soo 300 anagu baahnaa ma jirto waxaanu baahanahay in yaro wada shaqeyn karto ba loo baahan yahay wali ba shakhsi un ba meesha nagu aan ka iskala badanaa iyo laba shakhsi ugaaska oo meesha hoggaamiyaha sare ee gida bursi ah iyo cali bahar dadka kalena waa dad la shaqeeya in aadar gibigeega kala wadad la shaqeeyaan ma labadan nimo taa labadan nimo masuuliyad hayaan laakiin waxa ku sheegay golaha dhexe waa inaa 2000 ka dhigtaan saa dhaqaal dhaqaalay dadkana bixineen golaha dhexe membership waxa la bixiyo sunu in aadar waxna waa la wadaa hawshana way jirtaa lama sheegay golaha dhexe ma jiraa xisbiyada macaan dhaqaalay bixiyaan golaha fulinta waxay bixiyaan lacagtaas 3000 keeda bixiyaan waxaan waxa war gare bursi war ninka gare bursi ee maad arag laba inta soo kun oo milyan dib ay ku khasaarnay maadareg hal shakhsi oo qura waranaga one person ba bixin kara waxaniyo oo professora taqa